بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا الله شرفت لملك استعدونك جوكتان إلهي سبحانه وتعالى دنبقيني دنبق والدكنا دافو إلهي سبحانه وتعالى انت حنوصنها عافيو انت مراد لأن مرادك وذا الله سبحانه وتعالى هو سهلو ولا الله نغهر مريه والدينت أن الله سبحانه وتعالى هو نحرسته أنه نقداش وذي إلهي سبحانه وتعالى نما فتنايو walaalaya waxa ugu fiican ee xasuusina waa xuska Allah subhanahu wa ta'ala. Maanta waxaan rabaa inaan isla wadaagno duco uu Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) ku duceysan jiray marka uu salaada xirto inta uusan Qur'aanka akhrinin ama Faatixada u bilaabin. Ducadani waa ducada ugu saxsan ee Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) laga soo wariyay. Waxaad ogtihiin Nabiga (alayhi salaatu wa salaam) ducooyin kala duwan ayaa laga soo wariyay. Dabcan qof walba midda u fudud oo uu yaqaano ayuu akhrisanayaa, laakiin ducadani waa ducada ugu saxiixsan ugu saxsan, waxaana si wada jira u soo saaray Imaamu Bukhari iyo Muslim iyo culimmada Islaamka intooda kale. Ducadani waxaa noo soo wariyay saxaabiga weynaa Abu Hurayra radiallahu canhu. Abu Hurayra maxaad ka taqaanaa? Abu Hurayra wuxuu ka mid yahay culimmadii saxaabada, culimmadii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cilmi fara badan ka soo warisay. In badan axaadiista marka maqashaan waxaad maqlaysaan can Abi Hurayra. Abu Hurayra waxaa laga wariyey Abu Hurayra radiallahu canhu, Allah subxaanahu watacaala ka raalli noqdo. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa kabbara fi salaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhaahdo allahu akbar sakata hunay-atan, wax yar ayuu aamusi jiray. Abu Hurayra nin aad iyo aad u caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu is yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu aamusan yahay inta uusan faatixada bilaabin iyo takbiirta inta u dhexaysin uu cabaar aamusan yahay, kulley waxbuu akhriyaaye bal wax ka ogu arrintaas. Nabiga ayuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday, yaa rasuulallah biabi anta wa ummii, waa kugu aabbahay iyo hooyadaye, ara'ayta sukuutuka, ka waran sukuutkaada ama aamuska aad aamusan tahay takbiirta iyo qiraacada dhexdooda, maa taquulu, maxaa tiraahda? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qaala aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqqinii min khataayaaya kamaa yunaqqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma ighsilnii min khataayaaya bithalji waalmaai waalbarad. Aan ku celiyo mar kale, allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. دعاء معناه ذو حوي، اللهم الله باعد كلفوغي بيني وبين خطاياي، أنا يا قفكي إله كلفوغي وإيدا بداف، كما باعدت بين المشرق والمغرب، الله سيدا ذوك لفقيسي قرح كصوبح يقرح وضع معناه وحوي الله أني يدن بقيقة نكلو فقي ومتقنا وحي أن دن بقى الإله إله يقترتر ويقعد أفوي. اللهم نقني من خطاياي، إله إذا نذيف دن بيدي إذا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، سيدا مرادع عد وسخض لو قدقو أي نذيف كوتهي سيدا سوك الإله يودن بيدي إذا يقترتر ونذيف يقدق. الله أكبر. هدنا النبي عليه الصلاة والسلام حليا، اللهم اغسلني من خطاياي، الله ودن بيدي إذا يقدق بالثلج برف والماء يبيو والبرد، baradka waxaa la yiraahdaa barafka maaragtay jilicsan marku dhulka kusoo dhaco markii uu biyo noqdo ayaa la yiraahdaa barad la yiraahdaa. Marka barafkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wasakhda suuliya, maaragtay barafku waa caadi yahay waxa weeye marka uu dhalaalana biyo noqdaa, waxyaalaha barafka la dhex geliyo bakteriya kuma dhalato, xikmad ayaa ku jirta, biyuhu maaragtay jirka ayay nadiifiyaan. Allahu akbar. Ducadani waa duco cajiib ah, qof walbana waxaa habboon in uu barto uu korka ka xifdiyo. Haddii aan mar kale ku celinno, waxaad oranaysaa allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqqinii min khataayaaya kamaa yunaqqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma ighsilnii min khataayaaya bithalji
والماء والبرد. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى أنا جا أقبل الدعاء ده. الله سبحانه وتعالى أنا جاي لك وسلادته كذا. ولكن الناس العادية ذين له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.